assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walbo aad joogtaan iyo goor walbo saacad waliba iyo xili waliba idin tahay waxaan idin leeyahay maalinamo wanaagsan maanta waxaan idinla wadaagi doonaa insha allah app aad wada isticmaashaan oo markaasi aad ku adadgareysaan fiidiyoyada yacni appkaas magaciisa waxa la yihahdaa kenny minister ayaa la yihahdaa laakiin maanta uma isticmaaleyno in fiidiyo aan ku jarjarno ama fiidiyo aan ku adadgareyno waxaan u isticmaali doonaa in aan ku sameyno maanta magaca channelkaaga ama magac kale oo markaasi aad doonaysid inaad ku sameysid oo aad ku samayn kartid weliba aad ku qurxin kartid sida idinkaga muuqato fiidiyogan oo kale xalayne markaasi aan kasoo geliyey half yar channelka aan kasoo geliyey inaad badankiina aragteen laga yaab badankiina kalena inaysan arkin marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago sida markaasi magaca loo qurxiyo markii qaabkan loo sameynayna waxaa la yihaahdaa reshte ray ayaa la yihaahdaa ama leer sida leerarka markaasi wareego oo kale yacni magacaaga gadaal waxaa ka maraya leer ayaa ka maraya marka qaabkaasi sidee u sameyn lahayd channelkaagana ma jeceshahay magac nuucaas oo kale ah ama magacaaga inaad sidaas u qurxisid magaca channelkaaga inaad sidaas u qurxisid ma jeceshahay jawaabtaada hadday haa tahay fiidiyogaani ha dhaafin ilaa dhammaadka waxaan idinla wadaagi doonaa qaabka iyo habka aad u sameyn lahaydan waana iska fududahay oo waa easy waana easy oo waa iska fududahay marka waxaa idin leeyahay daawasho wanaagsan fiidiyoganina ha ka ilaamina in markaasi leegta ay noo saartaan haddii aad naga cusub tahayna in markaasi channelka aad subscribe inoo dhaado waa brotherkiina oo idin leh barnaamijkeena ayaa gudaha ogoli doonaa hadal badan haan ma buuxsho ina keena asxaabtayda qaalida wixii sharaxaada waa soo hadalay waa idin soo sheegay applicationka kenny minister mar walba waa idin sheegaa asxaabay idinkan waxaa leedihiin abka magaciisa soo qor mar walbana waa idin sheegaa waa idin soo muujiya calaamadiisa magaca hataa waxaan kusoo dulqoraa fiidiyogan kusoo dulqoraa laakiin ma aragtaan google playgaaga gali doontaa am play storekaaga halka sergenka ayaa waxaa ku qori doontaa kenny minister markii aa ku qortona waa kan sidaan u yaalo kenny ministerka play storeka ayaad ka helaysaa kenny minister sidaa ujeedaan waa kaasa oo micnaha kaagama baana haddii aad haysatid waa haysataa haddaa haysanina xaggaa kale soo degaysaa marka hadda waa kan barnaamijkeeni ayaa gudagalaynaa iyo qaabkii aan markaasi magaca u qurxinaynay kenny ministerka ayaa taabsan doontaa kadibna waxaan ka dooran doonaa halkan ay ku qoran tahay create new kadibna next ayaan dhigi doonaa marka hadda barxaddan markuuna keeno waxaan soo qaadanaynaa picture madow ayaan soo qaadanaynaa ama picture kale waa soo qaadan kartaa adigba sidaa doonaysid xoogaa yar ayaan dheereynaynaa ilaa intaas ka dhig kadib waxaa sameyn doontaa halkan laya ay ku qoran tahay ayaa taabsan doontaa kadibna tidaas oo taxis u taagan ayaad ka dooran doontaa halkanaa marka magacaa ku qori doontaa channelkaaga magaciisa som channel 42 anigoo kaasa okay ayaa halkan ka dhahayaa okay markii haa ka dhaadid fartaada ayaa inta ku qabato falaarta ayaa soo jiidaysaa kadibna kor ayaa u jiidi doontaa ama waxaad tagi doontaa halkan a iyo aada weyn iyo aada yar ay saarantaa capital weyn iyo capital yanista kadibna halkaas waxaad ka dooran doontaa latin android iyo latin way latinkaas ayaan dooran doonaa si aanu magaceena u weyneyno waxaan ka dooran doonaa halkan bevan markii aan ka doorana dib ayaa u noqon doonaa sida ujeedaan magaceni wuu inoo weynaaday marka hadda waxaan isleekeysiinaynaa qoraalka iyo sawirkii madooba ayaan isleekeysiinaynaa markaa isleekeysiso qoraalka iyo sawirka waxaad tagi doontaa halkan ay qoran taa laya kadibna waxaa ka dooran doontaa effects halkan waxaa inoogu jeedaa oo noo yaala spral plu ayaa noo yaalo marka adiga waxaa kala soo degi kartaa halkaasaa kala soo degi kartaa meeshaan yar ee dukaanka aa umalaysay sadaqada yar ayaad kala soo degi doonaa marka kaas ayaan ku dhufsan doonaa kadibna waa sii dooran doonaa keliga ayaan farta ku siinaynaa hadda waxaan u yimid hoos marka waxaan isla ekeynaynaa shaashada ayaan la ekeyn doonaa oo falaaradan hoose ayaan soo jiidaynaa sidaa ujeedaanba hadda wuxuu la ekaaday falaarti ayuu la ekaaday marka waxaa tagi doonaa halkan oo sittingiga calaamada ugu horeyso ayaan waxaan ka dhigi doonaa 11 tirada tiradan hoosena waxaa ka dhigi doontaa 4
أنا هذا واحد أنا كسميه كلي مسمين كرتيد هذا دون تي تاديك واحد كلي كرتاشن نوع دون تايا واستعمال كرتا أما قاب كاديك مركز عايشة أو كوكو صباحا كلا بدل أن قاب أكديك توكو يتمن إي أفر تام كوي حكتو واحد كديك دون تا أفرتني زديد أفرتني زديد يعني كديك دونا أفرت زديد تان هوسن واحد كديك دون تا سلا أفرتني زديد marka intaas afartan afartan ka dhigto afart isdeed afart isdeed aad ka dhigto taasi sidaas ayay yeelo doona tan waxaan yeelo doona inaan 0 ka dhigno tanna waa buuxineyna tan hoosna waxaan ku sameey doona in aydana aan 0 aan ka dhigno sida hada shaashada ugu jeedaanba waxa u jeedaan in shaashada markaasi yaani aydan wada leer isla noqoto kadibna okay ayaa dhigi doonta halkaas hada waxaan isla ka siinona sabirkii iyo qoraalkii iyo waxaan isla keenayna iyo spiralkii ayaan isla keenayna marka saas tahay asiga ayaa taaba doonta marka labaad waxa tagi doonta halkaan ay ku qoran tahay alba kadibna waa soo jiidi doonta waxa keen doonta ilaa heer meel uu qurxan ayaa keen doonta 47 sidoo jeedi saas weey waa ka sii yareyn kartaa xoga ayaa markaan waxaan ka dhigeyna كوتي لحظة كوتي أفرت أسيون قد دينينا كدي من هالك سرعة أي أوكي كدي دونتا مرك هذا سيدة لير كان هذا دبلي دهانو أو أم ودنو لير كو تاجين هاي أو وحنا حصلنا يا مالها سيدة وجدان مرك وها تابس دونتا إسلا على مدى بلوك تا يا تابس دونتا كدي من وها تاجي دونتا هالك فران فرا وجدان مرك وها ود دونتا على مدى أي جيد دونتا inta aan jiin ka hor waxa loo baahan yahay inaad dhaqaajiso screen-ka bidix wad ama midig wad sida aad iga doonaysid kadib hadana waa dhaqaaji doona oo wax yar ayaan wada doona meelahaas marka ku ekeena hadana waan dhaqaajineyna hadana oo sidii oo kale farta ayaan ku ruuxi doona hore ayaan u jiidi doona kadibna kor ayaan u xee doona iyo hoos sida u jeedaan hadana waa sika doonta oo sidii ayaa yeeli doonta haddana ka siko sidii oo kale yeel haddana sidoo soco yacni ilaa dhamaadka waxa ku wadaysaa sidaas ayaa ku wadaysaa waxa u jeeda halkan inay noo fuuleyso calaamado dhibco yar yar ah oo casaan inay noo fuulayaan marka haddana halkaas geey fiidiyoogii meeshii kore taaba oo qoraalka ahaa shaashada si aad u nuuxisid fartaada ayaa ku nuuxinaysaa hadba dhinac ayaa ugu wadi doontaa marka si hadhow oo noogu noqdo si aad u arki doontaan fiidiyo markuu dhamaado ama aan dhameeyo ama fiidiyogu hore saa ku aragteenba marka ilaa dhamaadka ayaan sidaan wadaynaa hadda dhibicda ugu dambeysay marka ugu dambeyn haddii aad rabtid inaad hoos u jiidid saas ayaa dhigi kartaa ama saan ayaa dhigi kartaa markana aad si oo noogu noqdo si hoose kor ayaan u jiidanaa marka okay marka halkaas ayaa waxaad ka dhigi doontaa okay هذا مركب فيديو جاينا دي ام بلاي كريم وعاود جدا ان مركزي ان يعني هو كان كدمبه اما لاير كدمبه انه مركزي شقينا يو هذا واحد تاج دون تا لاير كاي ايا تاج دون تا او كلر ايا ويل دونا كدب ما واحد كدورن دون تا هلكان ميديا واحد سوق هذا دونا صبر ايا سوق هذا دونا صبر كان بلو جاي سوق هذا نينا shaashada ayaan ku buuxineyna waxaan la ekeysiineyna baalka kadib xagga ayaa tagi doonta waxaad ka dooran doontaa halka kan kadibna waxaad ka dooran doontaa halkan ugu horeeyso oo ay ku qoran tahay overlay ayaad ka dooran doontaa hadoo aad u jeeda magacini nooyo nooyashte color blue ga marka halkan mareyso waa ka dhimi kartaa meesha calaamadan kore xagga sare aad u jeedid ayaa dib u soo celin kartaa oo waa ka dhimi kartaa ama waa ku siyaadin kartaa blue iyo tiq hadaa rabtid waa kaasa blue iyo biya biya hadaa rabtidna xoogaa yar ayaa dib u soo celinaysa sida u jeeda amba anaga markaa hadda blue geena xoogaa inoo muuqda ayaan rabnaa qof waliba sidoo raba asiga ayaa ka sameysan kara marka okay ayaa leenahay hadda waa blue oo kaliya calaamad wuxuu leeyahay color blue ayuu inoo leeyahay waxa rabnaa inaan color kale ku darno oo gaduud ah
حوغاير واد كسو دقاجد دونتا يعني ماشي بلو كبلاونا ايو قداش يدا ايو ما دونتا كدي من اللاير حالك ايو تكونو غنيسا او صبر كا سودك سيماشو كو يالي ايو حان سوق ايو دونا صبر عسان ايو سوق ايو دونا وحان كو بوحي دونا شاشة دي وحا تاقي دونا حالكي وحان كدورة دونا افر لاي ايو كدورة دونا سيدا او جديد يعني كالر كي وحو سلاح قلي بلو جي قدود كي سلاح قلي sida uu jeedan ba waad ka badin kartaa kalaradaas color kale ayaa ku soo dari kartaa color kale ayaan ku soo dareena layer keni ayaa tagayna kadib waxaan ka dooran doonaa halkan sare waxaan ka dooran doonaa sabarkan jaalaha shaashadan ku buuxineena waxaan tagayna halkii waxaan dhigi doonaa offer waan ka daciifineena ama ku buuxin kartaa marka hadda waxaan rabnaa oo noogu dhiman waxa tahay in qoraalkeeni markuu soo baxayo inuu asigoo macnaa markaasi qormaaya ama zoom soo dhahaya inuu soo baxo ama asigoo geeska soo baxayo qoraalkii ayaa taabsan doonta qoraalku markaa taabsato kadibna halkaan ay ku qoran tahay overall animation ayaad ku soo doonta oo dhaxda ku jirto marka hadda u baahan tahay black inuu macnaa blablageeyo sidaan oo kale black بلاك تاسو نقضه اي ان او فر فليكر انو نقضه او يعني زمزم بلزم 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 او دو مركاتو كاس ايان كنا فرنين انا بلزم تاس بلزم واسارن كرتا او ايدن كير او يعني كد عيف سنسي دي هره اوكي كاس ايان سارن اينا اسلا قرال كا ايان تابسو دوننا هل كان سري ايان كنو فسو دوننا او ايان قرون تا ان انيميشن او مركو قرال كو اوه هره مركو صوب بحا يقاب او كو صوب بحلا انو كلا وريكتو inu hadana dhinaca kale u soo wareegto room asoo soo dhacaya asoo macnaa zoom hal mar soo dhahaya yaani lighta asigoo qormaya hadaan rabtidna waa kaasta si markii oo tartiib ugu soo qormane halkaani ayaa waxa u wada doontaa dhankaani bidix ayaa u wada doontaa qoraalka marka intaas dhameysatid hadda balay ayaan dhihi doonaa waxa u jeedaan qoraalkii inuu tartiib tartiib u soo baxayo leerarkii bluugi iyo macnaha jaalahi iyo bluugani ay ku wada juraan oo macnaha markaas ay ku wada dhayeen waa ka sii basan kartaa kalaro badan oo nuuc badan aad sii gelin kartaa adiga sii quruxsan karo aad baad u baahsantihiin markii aad dhamaysatidna halkaas ayaa taabsan doontaa kadibna waxaa dhihi doontaa seef ayaa dhihi doontaa halkaas ayaa ka seef gareen doontaa asxaabteeda qaalida waxaan u maleynayaa inaad ka faa'iidaysteen oo aad ka hesheen haddii aad ka hesho videogani leegta inoo saar waxay inoo noqonaysaa dhiirigelin haddii aad nagu cusubtahayna channelka inoo subscribe si markaasi asxaab kale uu u gaaro videogan ama dad kale u baahan markaasi in ay markaasi helaan keeni ministerkan haddii aad adadkiisa baratid iyo sida wax loogu adad garay wuxuu leeyahay wajiyo badan oo wax ku adad garayn kartid ku qurxin kartid ku habeyn kartid ayuu leeyahay marka maalinba insha allah step by step ayaan idinla soo wadaagi doonaa idin kale qaybta hoose community-ga lagu soo wadaaga ee waxyaabaha qaybka aad ugu baahantihiin inaan idinla soo wadaago wa brother kino idaga ka tagayo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.